arrin yaab leh ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, sida ehelada oo nala hadlay ay xaqiijinayaanna waxa ay iyaga naftigooda ku noqotay wax ay u qaadan waayeen. Gabar uur 7 bilood leh ayaa xanuun ku soo booday, waxaana la geeyey isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho oo ka mid a isbitaalada weliba saameynta weyn leh. Waxa iyagu ay sheegeen in isbitaalka markii ay geeyeen laga saxiixay waraaqado, isla markaana loo sheegay qalliin degdega inay gabadha u baahan tahay. Qalliinka waxaa la sheegay in loo sameyn doono si ugu yaraan haddii xitaa xaaladu ay isbedesho gabadha iyo ilmaha caloosha ay ku sido oo 7 bilood uurkiisa inuu yahay la sheegay loo kala badbaadiyey suurtagal hadday noqoto. Marka arrinta sidaas ay u dhacday, waxaa la xaqiijiyey in sidaaba ay dadkii uga howlgaleen oo ay u ogolaadeen ama u saxiixeen. Kadibna isbitaalkii ayaa gabadhii la dhigay. Muddo yar kadib haddana waxaa lagu wargeliyey gabadhii inay nafti ka baxday, balse ilmihii la badbaadiyey oo uu caafimaad qabo. Meydka gabadhana ay qaataan. Eheladii oo ilmihii intaan lagu wareejin ka hor gabadhii arrinteedii ay la weynaatay ayaa meydka qaaday sida iyagu ka hadli doonaan. Fariintan gudbihee warka keligiisa dhegaysana, sababtoo ah waa digniin ayaga. Sababtay u hadleen waa in dadka aan ogeyn ay u taxadaraan. Marka meel dheer gaarsii. Kadib marka meydkii ku mashquuleen, cunugii la soo xastoor, cunugii aawe, cunug maba jiraa leh. Dad aan wax fahansanayn ayaa horey wax idinkugu sheegay, cunugna ma hayno oo cunug lahaayo oo la badbaadiyey ma jiro. Ayagu marka waxay sheegeen gabadhii in tuun inuu galay markay saas loo sheegay, ay baareen gabadhii, ay fiiriyeen qalliimo aad u tiro badan ku yaallo, xubno jirkeeda ka midaana uu ka maqan yahay sida keliyaha, sida iyagu hadal ku dhigeen. Marka waxay leeyihiin arrintaasaan nagu dhacday, ayagaa ka hadlaaya dadkii dhibka uu gaaray waaye. Isbitaalkaas waa isku daynay inaan la xiriirno, waa noo suurageli weysay markii ay taleefanada ka jawaabi waayeen. Sida aawadeed, faafinta dambaan ku sheegaynaa xogtooda oo dhammaystiran inta aan dhinacooda heli doonno macluumaadka oo ay uga jawaabi doonaan, bal eedan loo jeediyey ma rabno inaan waxba magacooda sheegno. Laakiin dadka shacabka ayaa toos uga hadlaya dhibaatada ay ka sheeganayaan isbitaalkaas. Muuqaalada ayaan isla daawan doonaa marka. Waa la saxiixay, waxay dheheen marka cilmaha ka badbaadinaynaa. Ilmihii la isku ogaay dadkaaneeti, gabadhii markii qaliinkii la saxiixay, aabihii laga saxiixday, qolkii qaliinka loo gudbiyey. Saa ilmu u sugeen marka waxay dheheen aabe xaabada u diyaa ka socdo. Annagana waa wada farxay, haddii cilmaha laga bixiyay gabadhu way badbaaday dheheen, ma sidi karto. Waa wada farxnay haddaan u orodnay. Waxay dheheen aabihii abtigaa ordeen, waxay dheheen marka gabadhaaneeti way fiicantahay, cunugana waa fiican yahay, cunugtaan qabsina aan ka qalnay, wax yaroo bac ku xiran qabso. Intaasaan ogeyn dhacdadaasidinsoogaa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 
بررتي مركب برر كاسك عشان قف حامل أو برر أي سيدي على قلو أرتي إسبتالك سيدا سالوكي إسبتالك لكي ودن إن حق هذا الله صعب يعيو وباهن لا مها أمني يعيو حي توي دولدي يو بوليسكي من تاريغان وحال رواسيد وقود نخصيا بادن يدد كان حق هذا وصعب يعيان يقبر داس مسكين تاه سيدا سالوك غلي أنا حتى أوركي حتى قبر دي ويدي متي وإسكو قورتي دد كوالا بادن عدد إسكو قورو إسكو دين توالا أركي لكن جبردان وإسكو جورتنا لما ديكر علو على جلب حنا لما ديكر لكن على وش هذا على علو كجرو كوسن ما يسأهن مرك حق هذه لا وصاد دعي لا ودعي كر لا ما أبني جيوها اسم تعرف وحكونا قضية مالها مقدسه سبيشاليست هوسبيتال وح وهري وجوليسي إلا يوشن إلا بعدين كيس وأتكلم كرتان مجال هذا مقدسه أيوة لو هذا كسعود هذا إزديوان جلنت وأي سعطاء كسو جارة إن شاء الله وقت عاف معدن. سمار السودانيس سبيشاليست هوسبيتال وأسبيتال كأوقف في عند الكن. وأوكو جول استمر كأفراد وحريرة عبر المرينة أسبيتال كأوقف في عند الكن. حد أت من النفط هذا ربطه. هدي كلامه. حان كوجو قاله.